magaalada farguulada hoostimaada degmada garadiga galbeedka gobolka sinaag waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aanka kariinka oo ka socday yaardada dhammaysatay qur-aanka kariinka oo iyana xaflad lagu sabooteeyey loo qabtay maaha markii ugu horreysay milcaamadan laga qabto tartanka qur-aanka kariinka ah waxaana ka soo qayb galay macalimiin ka socota gobolka saraar iyo gobolka sinaag waxaana ardayda kaalmaha sare ka gashay lagu doonsiyey abaalmarino kala duwan marka macalinka ardayda dhigan lagu doosiyey jaayso waxayna culimmadu hadallo dardaaran iyo waane iskugu jira u sheegay ardayda wax ka barata milcaamada iyo waalidiin dhankoodana waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata milcaamada ayaa ammaan u soo jeediyey macalinka milcaamada dhiga isku soo wada duub oo milcaamadan oo furnayd saddex sano ayaa dufcaddii labaadi ka qalan jabisay culimmo iyo arday iyo waalid cid walba leh halkaas isugu timi oo aynu dimaartay xalfadii ardayda qalinjabinta ardayda aynu isugu nimi alxamdulilah ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale marka hore milcaamadan waxa weeyaan waxaa la furay waqtigeeda la furay ay ahayd 7-kii bishii tobnaad 2017 ayaa milcaamada la furay waqtigaa la furay waxaa markaa soo galay arday aada u fara badan oo tiradoodu ku dhowdahay waxa weeyaan 100 meelaha ku dhow ayaa markaas soo galay hadda laakiin ardayda dhigataa tiradeedu waa ilaa 100 meelaha weeye aanu ka dareemayno markaa baxday oo waxa marka ugu horreysa ee dee la bilaabayo waxaa laga yaabaa in dad badan uu madmadoobe kaga jiro talo waxani wax soconayaba yihiin mise dee waxna qaadaya mise wax dee iska waqti gaabana way noqon doonaan waxa laakiin dee marka laga midha dhaliyo aad baa loogu soo dhiiradaa oo qof waliba wuxuu dareemayaa in meeshan أي حويان نتيجة في عناي يعني كصوته لا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لا أن وحويان نوشة غي إله سبحانه وتعالى كلين مديسة أصغى الله سبحانه وتعالى سيغمر خاتك عي waxaa kaloo ilaah subxaanahu wa tacaala mar labaad uga marqaatigacay kelinimadiisa malaa'igta cidda saddexaysay ee malaa'igta ku xigtay ee ilaah subxaana kelinimadiisa ka marqaatigacday waa dadka ahlulcilmiga wey sidaa daraaddeed aqoonta qur-aanka marka la barto inuu qofku culumtii shareecad ahayd uu sii barta markaa juudiga gelisay abaabushay waqti badan iyo maal badan ba ku bixisay iyana aad baan uga mahad celinayaa waxaan kaloo mahad celinayaa guddida maxay ahayday malcaamadan aas aastay iyo madarasadan dhowrkaa sano ee laga soo sheekeeyey taariikhda ku siman 2017-kii ilaa yowman haada u dhabar adeegay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin midhaha iyo ardayda sharafta leh ee maanta inoo muuqata macalinka soo saaray waxaan macalinkaana leeyahay jasaaka allahu khayr marka walaalayaal aada iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan leeyahay dadka magaalada degan waalidiinta iyo macalimiinta iyo macalinka iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaan dadaal baa muujiseen dadaalka waxaanu ka baryaynaa ilahay nagu garab galo waxaanu isugu nimo kitaabkii ilaahay waxaa la baranayaa xadiiska rasuulka sal lay slam baa inagu filan qiimaha uu kitaabku leeyahay ilahay wuxuu leeyay rasuulka sal lay slam wuxuu leeyahay kitaabkan ciddii baratay ilahay saraa ugu qaadayaa ciddii ka tagtana hoos buu dhigayaa marka ilahay waxaan ka baqnaa ilahay ka baryaynaa ilahay sare inoogu qaado kitaabka ilaahay walaalayaal wax la barto wixii ugu fadliga badnaa wax la barto waa wixii ugu fadliga badnaa ilmahaaga yar marku kitaabka ilaahay barto waxaa dhacaysa inuu bari xuquuqdaada garto iyo hadalka ilaahay subxaanahu watacaala walaalayaal qur-aanku waa distoorka caalamka lagu kala hagaayay weeye ilaahay caalamka markuu abuuray ee bini aadamka wuu abuuray inay khaliif ka noqdaan bini aadamkaa kale dabeecadaha ah ee kala midabka ah ee carab iyo cajab kale leh ee madow iyo cadaan baleh ilaahay ina maaragtay waa u mahad celinaynaa martida ka timid gobollada dhammaan maaragtay iyagana saas oo kale u mahad celinaynaa anugu hal kelmad un baan oranayaa oo ah xagga qur-aanka iyo waxbarashada nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka marka maaragtay laga hadlahayey iyo dadaalkiisa
يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. نبي عليه الصلاة والسلام وحو نوشق القرآن كا ما لانت قيام دتك مرخي مارك إلهي سبحانه وتعالى وجهي سيمادان أو دتك لك الحكومة أو جندي النار تي غفوحي واجبي وصوشق استيمارك الهلاشين أيوه